waxaan u mahadcelinaynaa ciidanka xasilinta caasimadda oo runtii sanadkii la soo dhaafay ka dhigay muqdisho oo amnigeeda gacanta ku hayeen meel la isku halleyn karo oo amni ah maalinba maalinta ka dambaysana uu amnigeedu ka sii wanaagsanaanayo sidii hore sanadka 2024 waa sanadkii guusha waa sanadkii ciidanka soomaalida ay la wareegi lahaayeen gacan ku haynta amniga dalkooda waxaad ogsoon tihiin inay ciidankii ugu horreeyay atmis ay ka baxeen madaxtooyada iyo baarlamaanka haddana ay gacanta ku hayaan ciidanka soomaaliyeed ciidankeenna qaranka oo si ayar ayar ah ay ula wareegi doonaan dhammaan amniga caasimadda waxaan u mahadcelinayaa wasiir ku-xigeenka warfaafinta oo runtii muxuu ahaa qadadan qiimaha iyo sharaf kale isugu kaa keenay annaga iyo ciidankana kulmiyey waxaanan ku boorin lahaa xubnaha kale golaha wasiirada inay ku daydaan tallaabada fiican uu qaaday walaalkeen wasiir alcadaala oo ay ciidamada la qadeeyaan dhexgalaan la fadhiistaan maalmaha kala duwan ee toddobaadkii markii aanay shaqo lahayn si ay u dareemaan in la garab taagan yahay si ay u dareemaan wasiiradu inay mas-uuliyadda ka saaran tahay la socodka howlaha amniga caasimadda waxa aan ciidanka fari lahaa ama odhan lahaa shabaab waan ka adkaanay waana sii dabar go'ayaa oo hadda istabaraacintii keliya hadda laakiin cadowgii guunka ahaa ayaa hurdada ka soo toosay waxaan u baahannahay inaan caasimadda muqdisho deg dega nabad uga dhigno waxaan idinga baahan yahay meelaha haweysan ee cadowgii seelac u horeyso inaad difaacdaan oo aad xamar ka tagtaan sidaas darteed waxaan idin faraynaa inaad shaqada labalaabtaan saddex laabtaan afar laabtaan si ay muqdisho u noqoto meel isku filan oo markaa aan u baahnayn ciidamo dheeraada si ciidanka faraha badan ee hadda amniga sugaya aan difaaca dalka badda iyo xeebaheenna aan u gelinno oo meelaha ay cadowgu haweysanayaan ay uga hortagaan waxaan idin farayaa inaad isu diyaarisaan inaad labada furunti ay nagu furan cadowga khawaarijta iyo cadowga qadiimiga ee etoobiya ay soo haweystay inay badaheenna qaataan muxuu ahaa aynu u diyaar garowno cadowgana waxaan u sheegaynaa ma qaadan kartid dhulkayaga ninkii wax kula saxaaxeyna wuu ku siray inta wiil soomaaliyeed ama gabar soomaaliyeed nooshahayna dalkaygu beec maaha dhulkaygu beec maaha wax laysa siiyana ma aha qarannimada iyo dhuliyadda wax laysa siiyo ma aha taariikhda laguma hayo waddan waddan si dhib yar waddankiisa ugu wareejiyey saasi darteed ummadda soomaaliyeed meel kastoo joogta waxaan ka codsanaynaa inay iska dhigaan wixii dhexdooda ahaa oo dhinac u riixaan oo ay duraargoobaan difaacidda muxuu ahaa iyo badbaadinta qaranka soomaaliyeed ha noqoto kii maalkiisa ku biirinaya kii muruqiisa ku biirinaya kii maskaxdiisa ku biirinaya maanta waa maalintii aynu gacmaha isqabsanaynay maanta waa maalintii aynu iloobinay wixii dhexdeeyeenna yaallay mar kale waxaan u mahadcelinayaa wasiirka oo xafladdan quruxda badan ee environmentkan quruxda badanee waayaha dhoweydba aanan u arag isugu kaa keenay meeshaan nabadda ayad geelaasina dhinaca ka daaqaya quruxda iyo dhirta leh oo ay suuro geliyeen wiilasha xasilinta caasimaddoon rajaynaynana iyagoon ciidan nala socon mar dhow intaanu sanadkana dhammaan inaas jimcihii looga soo bixi doono magaalada hareeraheeda oo aynu waqtigan oo kale ku qaadan doonno intii suurogelisay ilaahay baa mahad iska leh nagoo suurogeliyey intii gacantooda ku suurogeliyeyna waan u mahadcelinaa ugu horreeya madaxweynaha jamhuuriyadda iyo ra-iisul wasaaraha hogaamiyaha xukuumadda dan qaran oo runtii isku hawlay habeen iyo maalin inay daba taagnaadaan in xaaladda dalku wax iska bedelo oo waqtigan aanu iyo jawigan aynu maanta ku jirno aynu soo gaadhno waa mahadsantiin wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu